kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo aanu xilligan toos idin kaga soo gudbino studio aanu ku leenahay magaalada London barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku falanqeyno waxa ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya haddii ay tahay dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada iyo sidoo kale caalamka waxyaabaha ka soo kordha hadaba barnaamijka qodobada aanu idin kugu soo gudbi doono waxa kamida رئيس الوزراء دولت الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماركي يا كجدا وقيمات مجال هذا مقدشو إنه يهي مشرح أتاجن حلك مدحوين النمو دلك الصومالية كورسيه رئيسي إسنو حاشا جيس الله سعتان مدحوينها الصومالية إنه إسنية هي مشرح أتاجن حلك مدحت النمو دلك الصومالية هذا مسؤولين تي وجوس الرئي دلكا هدي أي كرة واقعين إن يؤتر تمايان حلك مدحوين النمو الصومالية سدا بين قن كرتا حالة دولة النمو دلكا الصومالية جارهان كلا جوركا يسدا دولة دو أشقين كرتا مرحلة دن يدو لجوجرو هذا سجود أي نوفا فاين دورنا سامين تا سياسة دا يهنان كسعودا كوي يلان كرتا مشرح نمدا مدحوينها يو مدة رئيس الوزراء برامج كو حسيو كلاني دي كوغو اينا ور قرالا وكسو بحي حفيسكا ارغيغا غاركا قرمد مدوبي وقا بلسان ارماع صوماليا ميكال كيتين او لوغوش شاگي وقتيغا كمدن بايستا اه اي او حلقا سيهاينا يو مدحويناها صوماليا حسن شيخ محمود انتا دورا شدو اينا عيسو ارماع سايان برامج كو فاقدي دونا وحسيو كلانو برامج كا قيب كميدا كغهالي دونا arinta ku saabsan maamulka sameynta shabeelada dhexe iyo Hiiraan dawladdu ma ku guuleysan kartaa maxaa ka jira wararka sheegaya in dawladaha igad ay ku kala qaybsameen qaabka loo sameynayo maamulkaasi hadaba arinta ayana waan faahfaahin doonaa daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga aanu ku bilaawno madaxda Soomaalida ayaa ku kulansan magaalada Muqdisho si ay mar kale u sii anbaqaadaan kulankoodii la sugayay ee madasha wada tashiga qaran kii ugu dambeeyay iyadoo la filayo arrimo xasaasi ah kulankan in looga hadli doono maadaama uu yahay kii ugu dambeeyay hadaba madaxda kulankoodaasi iyo waxyaabaha laga fili karo ayaanu barnaamijkeena ku bilaabeynaa barnaamijka waxa ay gala qayb galaya ambassador Caalin Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland isla markaana barnaamijka in badan oo kamid ah naga qayb qaata ahna siyaasi sidoo kalena dawladda Finland kala taliya arrimaha Soomaalida ambassador Caalin walin wanaagsan ku soo dhawow barnaamijka bandhigga marka labaad waxaan jecelahay kulanka madasha inaynu barnaamijkeena ku bilowno madasha sida la socoto waxa waa kulan aad loo sugayay oo leeyahay waa kii ugu dambeeyay qodobba muhiim ah oo xasaasi ahna waa looga hadli doonaa marka arrimaha laga fili karo kulankan muxuu noqon karaa muxuu si kaga duwanaan karaa kulamadii hore ee ay yeesheen marka hore waa salaamayaa daawadayaasha iyo dhageystayaasha TV-ga Kalsan madashu waxaa laga filanayaa oo la doonayaa in lagu ogaado doorashada madaxweynaha dawladda federaalka ah iyo waxa kale raba golaha sare iyo golaha baarlamaanka iyo waddanka inuu jawi nabadgelyo ku dhamaado xilligan madaxweynaha Sharaf Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa in loo gudbo 2016-ka oo hadda dhowr bilood ay ka dhiban tahay in la helo dowlad sax ah marka waxaa laga filanayaa inay isku raacaan inay ku heshiiyaan heshiiskii ay markii ugu dambeysay soo saareen marka wax fiican baa laga filanayaa waa tahay waxaa aad loo rajaynayaa in madasha kulankan uu noqon doono mid arrimo xasaasi ah looga hadli doono oo ay ka mid yihiin arrimo markii hore xal laga gaaray laakiin hadda u muuqda inay dib u soo noqdeen marka arrimaha aadka xasaasiga u noqon kara ee madasha kulamadeeda dheereyn kara maxaa ka mid ah arrimaha xasaasiga waxaa ka mid ah odayaashii sharciyeysnaa 135 oday oo la leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay doonayaan inay ka dhigaan 236 waa xasaasi
qodobka kale oo ah aqalka sare oo codadka isku haystaan maamulka Soomaaliland odayaasha matala ama dirta waqooyi oo dhaliil ka keentay galmudug oo ku raacday gobolada sida Koonfur Galbeed oo dhahaysa Puntland si maxaa loo siiyay intaas oo kursi golaha sare annaguba maamul goboleed baan nahay xildhibaanada dadka soo xulaya qaabka ay noqon doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer gobol yaa soo magacaabaya maamulada soo magacaabay iyo dowladda marka dowladda ma xukuumadda soo magacaabaysa mise guddiga doorashada hirgelinta soo magacaabaya marka adigu qodobadu way adag yihiin waqtiga la haysana way yartahay waad la socotaa ciidiiba soo dhow bish bilxaj baa la galay waad la socotaa bisha September caalamku waxay isugu yimaadaan United Nations waxay isugu yimaadaan shirka United Nations Assembly oo golaha guud ee qaramada midoobay ayaa kulmaya wuxuuna furmayaa 13 bisha oo ah inay taalmaynaya talaada soo socota waxa la sameynayaa wax la yiraahdo shirar googoosan oo arrimaha Afrika looga hadli doono madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa bisha 9aad hadda socota shirkaas waxa laga yaabaa inuu xashka aado madaxda maamul goboleed marka waqtiga la haysta waa yaryahay bisha 9aad marka waxaan u maleynayaa inay isii jiid badan iman doono waa tahay kulankan madasha waqtigiisii markii hore la sheegay waxay ahayd in la qabto 7 bisha haddana waxaan muuqataa in waxoogaa hore loo soo dhigay arrintan aad ka hadlayso madaxweynaha safarkan uu ka qayb galayo iyo munaasabadda ciidda iyo xajka iyo miyaad isleedahay mise waxaad isleedahay arrimo kale oo muhiima ayaa dhici karta in loo soo hormariyey hadday maadaama labada siyaasi ee waddanka ugu sarreeya labaduba ay musharaxiin yihiin ilaa haddana ay dhici karto in madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah ay musharaxiin ku dhawaaqaanba dad badanna ay musharaxiin yihiin oo ay musharaxiin yihiin golaha sare ama aqalka madaxweynaha ama aqalka hoose marka waqtiga la haystaa oo beesha caalamkuna shirka United Nations ka furmaya wixii wiiga soo socda caalam islaamna waxaa soo galay wiigii xajka marka qodobada la isku hayo qodobo fudud ma aha waad ogtahay arrinta hiiraan oo iyadu meel adag taagan maamulada sida loo qaybsaday golaha sare ilaa hadda laguma qanacsana gobolka Banaadir qeylo badan baa kasoo socota marka waan eegaynaa waxaan qiyaasaynaa aqliga wanaagsan wuxuu qiyaasayaa in aanay arrintani fududayn marka arrintani arrin fudud ma aha waxaana loo maleynayaa doorashada inay cagajiid iska noqon doonto waa tahay bal wixii ka soo baxa kulankan madasha ee furmay waan arki doonaa sidaad la socoto waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay arrimo ama warar waaweyn oo ku saabsan dhinaca siyaasadda Soomaalida waxaa qoraal soo saaray ergeyga gaarka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire Michael Keaton oo uu leeyahay bisha November 6-deeda haddii la gaaro madaxweynuhu ma sii ahaan doono madaxweyne haddii ka hor aan la dooran madaxweyne kale marka arrintan ujeeddo fog baa ka dambaysay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda Soomaalida qoraalkan iyo waqtiga lagu soo beegay iyo weliba hanjabaadda la socota ma noo sharaxi kartaa aragtidaada maadaama aad tahay khabiir siyaasadeed wax badan arrimaha Soomaaliya kala socda marka hore ambassador Michael Keaton wuxuu wakiil uga yahay golaha amniga arrimaha Soomaaliya markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa statement nin iska hadlay maaha safiir dowladeed maaha waa nin u hadlaya shanta dowladood ee codka fiitada iska leh arrimaha Soomaaliyana waad la socotaa boqolkiiba hadda lixdan beesha caalamka ayaa doorashada bixinaysa marka cabsi baa laga qabaa inay isqaqabsadaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadu marka hadduu madaxweynuhu u dhaqmo mandatekiisa hadduu wax ku darsado maadaama hadda iyadoo la aad la arkayo 135 oday la isku dayay in oday kale lagu soo daro maadaama hadda loo jeedo in prime minister musharax yahay madaxweynuhu musharax yahay maadaama hadda loo jeedo inay isqaqabsi uu ka imanayo maamul goboleedyada waxa uu doonayaa fariintan waa fariin beesha caalamka ka timid waxaana la doonayaa in madaxweynaha sharafta lagu qanciyo in uu kursigan Soomaaliya inuu sida ugu dhaqsada badan uu mataqaana xilliga uga eg yahay haddaanu hawl qaban marka waa fariin beesha caalamku ay direyso oo ay ka wada midaysan yihiin dhammaan dadka sahayay United Nations
واتهي مركا امباستور كيتن وحامو قطا انو سي حوغا وقاقاب صنايو قو آمدن قرالك وحا كميدها قضب كتري ان شركة مدشا هادا اللي سوغي يميد اي قو آن عادك سو ساران وقتiga doorashadu inay dab u dhacayso maalinka 3ka October horey madaxu waxay go'aan uga gaareen in madaxweynuhu joogi doono ilaa madaxweyne kale la soo doorto baarlamaanka sida la socoto iskiis ayaa go'aan u gaaray inta baarlamaanka kale ka iimaanay inay si shaqeyn doonaan marka arimahan iyo warqadan hadda soo baxday maxay fasireysa ورقد الهدى الصوب بحنا وحي ديري قلنيسا دادك اسبدال دونك احي صوماليات وحانا عبسي لغا قبا اني احرين كوحاها دولد الفدرالك مدحوينها شرفتالي يا براي منيستركيس يا قدومية بارلوانك وحي حبينك يهين مدرشا قران وحاكولا مدرشا قران كجرا بامل كبود لان قلمودوك كونفور قلبيد توب لان يا داد متلي يا ايران يا شوضا بحي يقبل كبرادر marka cabsida laga qabo waxa weeye haddu meeshan uu yimaado in dawladdu ay xilligeeda kororsato waxay isku bedelaysaa marka waxa weeye statement-ka uu soo saaray ee 6da bisha ah fariin ku socotay Soomaaliya oo dhan hadii marka 6da bisha November wixii ka dambeeyay adduunka waa la socotaa budget sanadkii 2016 wixii November ka dambeeyay gaalada waxay galayaan diidoodii masiixiga ahaa ee lacagihii budget-ka ee adduunka oo dhan way sixirayeen oo xisaab xirba la wada rabaa shaad caalam ko dhan shirba ka dhacay bisha 9aad marka waa system wadamadan ee reer Yurub iyo qaanaan in biraha sanadka ugu dambeeya budgetka la soo xiro in mashaariicda la soo tirakoobo in lacagaha la soo cadeeyo marka waxaan u maleynayaa ilaa xafiiska United Nations waxa laga rabaa report 6da bisha mandate buu haystaa haddana waxa suurtagal ku galin in dawladda go'aanka laga qaato marka dawladda ku meel gaar baa lagu yeeri doonaa ma system kala beesha caalamka miyaa la wareegi doonta marka kulli statement-kan ma aha wax uu ambassador Keating uu keenay ma Michael Keating waa qorshe ka yimid Security Council-ka Security Council-kuna hadda kor wixii yahay aad baan ugu xunnahay dib u dhaca ku yimid doorashada marka tan waa message labaad ta saddexaadna waa mid joogna wixii iman doona waa tahay arintaas hadaynu yana halka ku hakino maanta war weyn baa ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya reer wasaaraha dawladda Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shir jaraa'id qabtay waxa uu si cad u sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya horey madaxweynaha isaguna uu u sheegay inuu xilka u taagan yahay oo uu doonayo mar kale inuu xilka u tartamo dad badan marka waxay shaki gelinayaan labadan bilood dawladdi sida ay u shaqeyn karto hantidii qaranka oo horey loo lahaa bangiyadii baa laga dhacay waa la qaatay cid qaadatay lama yaqaan iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ku doodayeen in doorashada loo isticmaalo la rabaa marka arintan madaxweynihii iyo prime ministerkii oo madaxweynenimadii xilkii u socdo oo musharaxiina maxay ku keeni kartaa hanaankii socday ee doorashada iyo cabsidii laga qabay in isdaba marin badan ay dhacdo marka hore cabsida shacabka Soomaaliyeed ee qabaan waa cabsida ah in labada in wixii aan aragnay 2012kii Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiwali Gaas ay isaga ee kooxaysiga ay labadii kooxaysi hadda dagaal baa bilaabanaya ah xulista baarlamaanka in loo kala laba tiim loo kala qaybsado waxa la dhici karta in tiimkaas uu Cumar Cabdirashiid uu saameyn ku yeesho odayaasha sidoo sanadkii 2012ka Gaas uu saameyn ku yeeshay iyo Shariif Sheekh Axmed haddana xasan sheekh saameyn ku yeesho marka arrintan waxay keenaysaa hantida in la boobo in mataqaanaas doorashadii khalkha la geliyo inay mataqaana dadkii la kala jabiyo marka may fikir ahaan shacabku may jeclaysnayn in fikirka in labaduba ay musharaxiin noqdaan ee hadday taasi timaado waxa dhacaya murankii 2012kii marka laba kooxood bay noqonayaan waana arkayna wixii yimaada waa tahay dad kale waxay isweydiinayaan iyaguna ay leeyihiin maalmaha soo socda ama ciidda kadib waxaa la filayaa rag kale oo madasha ku jira inay iyaguna ku dhawaaqaan inay musharaxiin yihiin hadday yihiin madaxweynaha ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood marka adigu ma ku muuqataa sawirka laga bixinayo arintan aniga waa ii muuqataa dadku shacabkuna waxa ay cabsi badan ka qabaan in
madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed inuu ku dhawaaqo inuu musharax yahay maadaama uu saameyn badan ku leeyahay aqalka baarlamaanka haddana uu doonayo mataqaanaa inuu isku soo taago sida ay dadku leeyihiin soomaaliduna waa dad waxgarab ah oo aada wax u saadaaliya wax walbay sheegaan waxbaa la ka rumooga marka haddii laba ka mid ah maamul goboleedyada oo hadda ninkaas sharif xasan la leeyahay musharax buu noqonayaa cumar cabdirashiid waa la hadal hayay way caddaatay cabdiwaligaas ilaa hadda wax hadal haya ma jiro iyo axmednadoobe marka tartankii adkaanaya haddii musharaxiintu bataan tartankii adkaanaya qoondadii dumarka adkaanaysa odayaashiiba qabaa-ilada badanaya oo murankii qabaa-ilada badanaya ma fiicnayn in qof wal in kursiga wal isku wada qaqabsado marka hadday musharaxiintu bataan doorashadu dib bay u dhacaysa waa tahay wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno Nairobi waxay sheegayaan maalmihii lasoo dhaafay in halka kulamo gaargaara ama qaar qarsoodiyaba ay ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha dowladda Cumar Cabdirashiid madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo weliba madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka qaar waxay leeyihiin waxay muuqataa in ay si un isugu soo dhowaanayaan adiga aragtidaada maxaad isleedahay kulamada way ka dhalan karaan marka hore sida kooxaysiga siyaasadeed lagu yaqaano Sharif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid saaxiibo fog bay ahaayeen ilaa iyo xilligu prime ministerka ahaa mudane Cumar Cabdirashiid wasiirkiisa maaliyadda Sharif Xasan buu ahaa caa-ile iyo saaxiibtino dhow baana ka dhexaysa Cabdikariin iyo Cumar Cabdirashiid Sharif Sheekh Axmed madaxweynahoodu horu ahaa oo tiamkan marka way dhici kartaa dadku say saadaalinayaan afartan nin inuu axdi hoose dhex maro oo baawurka ama lagu heshiiyo ama la ogolaado in meel codadkooda la isugu miday way dhici kartaa marka waxaan fiirinaynaa dadku waxay sheegeen waxba ka jira waa tahay ugu dambeyntii waxaan jecelahay isla arrimahan intaynaan ka bixin inaan bal su-aal kaa weydiiyo iyadoo arrinta beledweynena aan u tegi doono madaxweynaha shalayto waxa uu saxeexay sharcigii baarlamaanka ay dhowaan meel mariyeen ee ku saabsanaa axsaabta siyaasaddana muddadii ugu dambeysay way soo kordhayeen aada bay u shaqaynayeen inkastoo doorashada soo socota aysan xisbiyo wax shaqaa ku lahayn marka arrintan waxaa la leeyahay madaxweynuhu in muddo ah waa uu ka meermeerayay inkastoo uu saxeexay maxay keeni kartaa dhinaca horumarka siyaasadda madaxweynaha sharafta leh sharciyo badan buu saxeexay oo ahaa sharcigii human rightka sharcigan ee baarlamaanku ansixiyeen markii hore wuu saxeexay xisbiyada waxaan u arkaa inay tahay waddo siyaasadeed maadaama soomaaliya aan qabiil wax lagu xalin kareen xisbiyadu way fiican yihiin in la ansixiyo maadaama soomaalidu waxaad moodaa haddaba kooxaysi baa jira marka xisbiyadu waa sistemka kaliya dowladnimada wanaagsan lagu gaari karo waa tahay ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan bal wax kaa weydiiyo toddobaadyadii lasoo dhaafay aada waxaa loo hadalhayay in degdeg loo sameynayo inta aan doorashada la gaarin maamulkii shabeellada dhexe iyo Hiiraan islamarkiiba falcelin aada u daran ayaa ka timid dadka reer beledweyne ugaaska ugu horeeyo iyo ugaasyada kale iyo shacabka oo mudaaharaadyo isdaba jooga sameeyey iyagoo runtii aada uga hadlay go-aamo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya markii ay kulmeen Maxamed Cabdi Afey iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka inta aan bal jawaabta kuu soo gudbin erayo kooban aan ka qaadano ugaaska magaalada beledweyne oo kulan uu la yeeshay ugaasyada kale jawaab adag siinaya madaxda IGAD iyo weliba dowladda isagoo leh wax aan anagu raalli ka ahayn cid samayn kartaa lama arko
أنا أسمح بكم كاردات كصومالية لا يحكم الدون هي بارلمان كإيمان دون لكن رجب أنا كقضاء ضد كصومالية فرصة كلا ما دام أنا آمن سنهاي وحفي عن إن أنضل كأصاق بتي فرصة كلا إلا إس سي دون وح كلا في عن أنا وقصي قبل دون آمن صرت ده ساداش مستقبل كوارد بدنته مدة كلا ضد كصومالية كل جود وضد محترمين وضد إن حلك قبطان مظن حق المقولة إن قبطان مواطنين ولي بضد بدن وكواليفايد oo maanta aanu hadda inaan ka hor dhacno iraado hebelnimo noqon iyo hebelnimo noqon ma doonayo laakiin waxaan rabaa inaan sheego anigu inaan mar kale inaan madax xilka qabto inaan rabo ولنا ما رحنا ما كمان مسيا قودينا عمي مسيا قودينا عم اسمي الصومالي مسلا ندورنا وانا للاقالحين اسمي الصومالي وريا مدحي وحرياي وانا للاقالحين مجريو اللي مجريو امنكا امنكا مينو مغدو ما هينو نفيعانو ما قبلو halyaayo soo dhawo hoggaan fiican oo noqo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa professor waa aqoonyahan waa waaya arag waa siyaasi hadii uu soo baxo madaxweyne ka naqdo dalka in wax badan uu isbedeli doonaan oo rajo weyn na gelinayso ayay arintaasu tilmaamaysaa آيات قرآن آد علمات وسوء العليان أجرته وليلاذو إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ذاتكو إلا أي إسبدلان إسبدلكو أمي ماذا إسبدلكا سمحويا إسبدلكا سمحويا إنا سيدا وهو أرقنا إسبدشو أرقتدا إن إن إسبدشو أرقتدا أمي يمسان أني سوامالي طوانكي سنة أنك أركي إن إسبدشو لما أنتر أنك شقي لو باي وحاوهي إنا أسكو تير سنة أنك ودنك وحكو باي لباتنكي سنة ودن بيسي أجنبيا لو تير سنة حقيقة أجنبي اللي لقيت يرسين أجنبي كوه حال لقيت يرسين هاي سكورتي كان وقت أنا جاهم كتير سنة إن أنا هاي هنا سوماليات وقرن والدستور كان يحلل العليل بوليس سوماليات إيوه نبسوي سوماليات وأمان كداخلي يعني كلا دم بيت شرعي هاي سه يقصوا سوماليات وكل من قاعدات سوماليات دول نمو وح أساس وح تذكرني عشورة بعيان تذكرنا لوجو أذيع عشورة قف قف كود دنيس المجرو قف قف كمواد دنيس المجرو قف قف ذلك كجع المجرو لكن ذلك مبدي شكيا عبد الرحمن عبد الشكور وبروفيسور وأغنيهن وويا أرق وسياسي حدي أو صوب حول مدحوين كان نقد ذلك إن وحبذا نسبدل الدوانان أو رجوين نجلين يسوع أيه أرنتاسو تلمام يسا هل يا يوسف halyaayo soo dhawo halyaayo soo dhawo hoggaan fiican noqo